Wada laamiya oo isku xiri doonta degmada Balleeca Banee Sayla iyo caasimadda Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta si rasmi ah looga bilaabay degmada Balleeca Banee. Bilowga hore ee wadadan oo ay fulinteeda ka qayb qaateen dadka deegaankaasi ayaa waxaa hormood ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliland Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa kale oo waftiga ku wehelinayay Salaadiin Cuqaal, mas'uuliyiin ka tirsan dawladda iyo dadka deegaankaasi. Afladda bilowga wadada oo ka qabsoontay degmada Balleeca Banee waxaa halkaasi mas'uuliyiintii iyo dadkii ka soo qayb galay ay hadal uga jeediyeen sidii looga qayb qaadan lahaa dhaqaale ahaan dhamaystirka wadadan. Waxaana baaqaar ah loo jeediyay qurba joogta ganacsatada iyo dadka deegaankaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay Suldaanka guud ee deegaankaasi, Suldaan Xuseen Ismaaciil Geelle, gudoomiyaha degmadaasi iyo dadweynaha ku nool deegaanadaasi, gaar ahaan degmada Balleeca Banee oo iyagu bilaabay wajiga hore ee wadada. Waxaana qayb miisaan leh ka qaatay haweenka deegaankaasi ka soo jeeda. Mas-uuliyiinta kala duwanaa ee halkaasi ka hadashayna waxa hadalladoodii ka mid ahaa: "Kan isugu nimid waa muraadka u weyni waxa weeye wadada baahida loo qabay in waliba waxa ka xun waa garanayaa ee reerkan halkan degaa wada ma lahayn. Wax badan baa ka maqnaa, laakiin wadadu waa halbowle. Islaam ka oo dhan bay ka dhaxaysaa. Wada la'aantu waa waxa u daran oo meel magaalo aan wada loo maraba lahayn diyaa waa ayaan darro. Waxay ahlay haweenka reerkan beeshan ah ama dibad ha joogaan ama guda ha joogaan ee waa haween qaali ah, iyagaa bilaabay wadada. Adduunkii ugu horreeyay iyagaa bixiyey. Dabad iyo gudaba waxaan leeyahay sidaa maanta yeesheen adeerayaal, dumaashiyayaal, hooyooyiyaal, adeerayaal, awowayaal, ha kala hadhina sidaa hawsha noola wada. Kuu nasiib wanaagsan leh maanta wadada Balleeca Banee la dhex dhigay. Labadeeda horta waa nasiibka koowaad aanu yeelano. Intii soo martay gudoomiyaha degmada Balleeca Banee anaa ugu nasiib wanaagsanaaday. Alxamdulilah. Maanta wadadaas daraafatay. Mar kadib waxaanu leenahay waanu idiin mahadnaqayna, mahad baanu idiin jeedinaynaa intiinaa ka soo qayb gashay shirka. Waxaanu leenahay soo dhowaada kuwa arrinta wada, kuwa Hargeysa ka yimid, madaxda Hargeysa, Cuqaasha, Salaadiinta, intaba waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa waji furan, qalbi furan. Waxaanu leenahay soo dhowaada maadaama hawshii nagala qayb gasheen oo timaadeen soo dhowaada ku darayaa bacad baa la taagan yahay. Annagu baahidii u weynayd ee imika agaasimuhu noo soo habeeyey oo ma garanaysaa iyo dee howlwadeenada kale ee rag iyo dumarba leh ee muwaadiniinta wadaniga iyaga aad ee deegaanka u dhashay aad baanu hambalyeynaynaa. Wadadaasi way naga gonayd. Cidda ka soo hawsaa noo soo agaasitay ee noo soo habaysay ee hanti ku bixisay haddii eeba ku roon yahay noo keentay annaga ee baahideeda halkaa ku ogeyd boqolkiiba boqol baanu hambalaana. Wuxuu ku hadlayaa wadada iyo waxqabadkeeda. Nin walba xil baa ka saaran qolada reeba degmada deegaanka Ballagubadle xil baa ka saaran inay waxay nala qabtaan oo waa deegaankeeni ay qaybtay leeyihin qabtaan baa ka saaran. Reer Balleeca Banee xil baa ka saaran degmada Balleeca Banee inay xoolooda soo uryaan, xooggooda geliyaan, tacabkooda geliyaan baa saaran. $2 baan horta sheekada ka bilowna. Marka alxamdulillah Ilaahayna uu noo hirgeliyey, ragina waa gacan qabteen dadii cid kasta. Marka insha allahu tacaala waxaanu qurba joogta u sheegaynaa inay ka soo qayb qaataan weliba haweenka. Wadadu waa ajar gudboon oo keliya inaanu dhahno Ilaahay waxaanu kaa baryaynaa. Ilaahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu shukri naqaynaa kol haddii wadadii Balleeca Banee la bilaabay. Ilaahay baan ugu shukri naqaynaa. Waxaan ku xigsiinaynaa inta soo maamushay ee u tacab gashay sida Cabdirashiidka aada carabka loola dhacay iyo intii keligiiba maaha la riixaysayba, yacni keligii oo keliyaba maaha, kolaba ragun baa la hayay isaga iyo intii la haysayba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad baan usoo dhoweynaa inta wax ku tartay iyo inta ka soo qayb gashay, ilaa maxay ahaydeen saxaafad, hadday tahay, hadday uqaal tahay, hadday tahay hablaha,
مركي لا بعد معهم مركي صدحات وين هلك نوقي مدان الشرف تبضل لي هذه آه أدوان وقد عيننا مرك ورا ما توه نوفر حلا وتدي بلع بلو تاني والله رح لقي إلا هرجسين لبنا يلا نوقي ترجع مرك أرت والله محك سلام يا دومي برسا كوكو والكهود ياسين أجاسيني أقول ده وسألت قصين تا عبد الرشيد تليها غيبتا تليها حبسها ما يرك تقول بلع بنا والله يا شيخ حجرت كا كي بلع بين هرجسها السودان كوجودة بيشة السودان حسين وركهوين كا يلا ما عندك صلاة وشيء حفلتن هذه أدوان سلوني وأنا أدوان دكمان ضايع أنا هو أهما أنا هو أهما يرك دولك واحد بلان قالنا إن وضدن إن أنا خلاص غين دونه عدي قعدت كويس كل أي برشوا الأحسن قبل كدوام بانمت وحسب فرحت يوم ما هذنا قوين إيه كغيب قال كمان توضدا دكمة بلع أبانه oo runtii ah xundurta ama laf dhabarta gobolka Hawd sida maanta aan ula kulmay ayaan Ilaahay ka rajaynayaa dhameystirkeygana inaan u joogo gabagabada ka hadlay bara saabka gobolka Hawd oo sheegay in waxa kaga aadan oo ka qayb qaadan doono dhameystirka wadadan isku xiri doonta degmooyinka Balle Cabane Sayla ilaa caasimada Murud Jeex ee Hargeysa waxna uu yiri anaga ka dowlad dhaxaan دي مركو هوري اغا سيما ابن بتلا يي مر هدان انو جوغنا وحا ويهي وخي انو كو درايناي قارانا وا نغا ديار من مدح وينه الا وسير وخي انو كو داراينو وا نغا ديار وداداس مانتا وخي لاميت هاي ودادا سنا كفورن دولتو ديسايسو تا اود وينه كفورن دولتو ديسايسو تا بل غوبل كفورن دولتو ديسايتو تا بل عبنا مانتا لورنيا iyadoo dawladda waa u register gareysan tahay wasaaradda maanta laga bilaabo wasaaradda wadooyinka adoogtiin madaxweynuhu inuu wasaaradan u magacaabay waa u register gareysan Hussein Jaamac iyo Farxaan Xaashi Cabdullaahi Television Star magaalada Hargeysa